salaamu ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa dagaalka xoogan ee ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood ee u dhaxeeya xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inuu yahay dagaal ka culuskii hore ee dhawaan ka dhici jiray ambaba muddada 24 cishaa ka socday duleedka magaalada Laascaanood dagaalkan ayaa helaya gurmadyo kala duwan meesha la soo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaana daawadayaal isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha deegaanadaasi iyo guud ahaanba dagaalka maxaabiista la kala qabtay dhimashada dhaawaca waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa maamulka Somaliland oo ka hadlay xaaladda iyo SSC oo ayaga laftigooda sheegay in ay sii baxsanayaan qaar kamid ah xogaga aan ilaahdee maamulka Somaliland barnaamijka waxa igala qayb galayo oo ila daadahayn doona saaxiibkay gooni iyo waliba mahad colaad oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay balse waxaan ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay oo aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay mahad oo ilaa xalay la socday dagaalka markii uu bilaabmay saqdhexe ee isku tuurtuurka ilaa iyo haatan oo ay socoto dagaalka qaybihiisii dambe haddaba waxaan ku soo dhaweynaynaa saaxiibkay mahad colaad mahadow ee dagaalka xalay buu si goosgoos ku bilaabmay saakad abaaro 10kiina waxaa bilaabmay dagaalka xoogiisa ayaa bilaabmay bal nooga warano dagaalka adigoo soo koobaya qaybaha uu kala baxay iyo sida meelaha la iska weeraray iyo waxa la kala qabsaday bal si fiican noogu faahfaahay aniga dhageystayaashuba aad iyo aad ayaad u mahadsantahay faragodow adiyo gooniba saad ola socotaba labadan qolo way is urursan hayeen wada hadal lagu socday wada hadalkeena wuu dhamaado wuu buray saas darteed xalay markay tahay xilliga 6 saac ama 7 saac meelahaas oo kala ah waxa bilowday isku turtur meel waxa jirta ciidanka Somaliland uu deganaa oo tog qayb hurin ah ay fadhiday oo maraag lagu magacaabo saas darteed hub waaweyn baa yeelay roobna meesha ayada uu ku soo daacay marka ciidamada in meesha laga saaro biyaha si faahadhow ay gaadhiyaasha ugu dhiiqanin iyay kuwan kalena ka war heleen kuwan kala marka mir ahaan weerar ku qaad ada xalay aad ba meesha marka la isku dagaalo la isku xabaday dagaalka kadib saaka morningkii hore ciidamada Somaliland ba waxay soo weerareen magaalooyin jihooyin fara badan magaalada Laascaanood ka soo weerareen dagaal xun ba halka ka dhacay dagaalku marka dambe waa baafay oo waa weynaaday oo inta soo meelood uu is qabsaday aad buu u farabatay saaka meesha dhimasho aad u fara badan ba ka dhacday labada barbarba way is xasuuqeen waxa kale oo jirta inay hub iyo maxaabiis ba la kala qabsaday Somaliland waxay soo bandhigtay niman maxaabiis ah oo dagaalka ay ku qabteen oo ciidanka jamcaale ninka lagu magacaabo ay dhinacaya Puntland ka imaado uu kamid yahay rag asaga ka tirsan ciidankiisa yaa la soo bandhigo waliba idaacadaha caadi ugu soo bandhigeen oo wareysiyo laga qaado dhinaca kalena waxay soo bandhigeen wali hadda wax maxaabiis ma aan arkin laakiin gaariyaal 5 gaari dhan laba gaari oo suuq iyo gaariyaal kale oo yar yar cabdi bilayaal ah iyagana ay sheegeen dagaalka inay ku qabteen ayagana soo bandhigeen walow ay lahaayeen maxaabiista aan haynayo hubkaba waan soo bandhigi doonaa oo waxaan keeni doonaa baraha bulshada oo soo bandhigana wariyaasha isku yeedhina marka waxaad moodaa meesha dad Soomaaliyeed oo walaala oo ehel ah in uu niman siyaasiyiin ay isku xasuuqayaan oo ayaga dana gaar oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay walaalada ehel iyo arxanka isku ah in la isku dirahayo maanta waxaan arkayay nin taliya ah oo qaybta tobnaad oo ciidanka Somaliland iyo wiilkiisa isku meel ku dhintay oo dagaalka ku dhintay dagaalkii maanta meesha ka dhacay ku dhintay waa asagii wiilkiisa hal goob ku dhintay ku nafwa marka masiibooyinka dadka ku dhacay baa ka badan ay taa ka mid tahay magaaladii Laascaanood iyada lafteeda dad fara badan oo shacab ku dhamaada ciidamada Somaliland gantaale ku soo garaaceen waxa la sheegay saaka maqaaxi weyn oo ayuu ku dhex jira yara subax xorolin xabad weyn inaga fogto halka ku qoreecanay in hoobiye gojacada laga soo hago socdo uu ku dul habsay maqaaxidii dadka wax cunayay oo halka dhimashiyo dhaawac uu tarabeel marka si kastaba ahaatee waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan leenahay kala qaboojiyo kulli wada hadalkeena labada barbarba nin walba wuu diiday oo nin walba wuxuu yiri waxa aniga aan rabo adduunka kala yeelin anama yeelay marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay ka qaboojiyo ha kala qaboojiyo way isbaabiyeen waa sidaas waan ku soo noqon doonaa mahad colaado gooniyow
inta badan waa la socotay xaaladii ugu dambeeyay meesha ka dhacayay waana nasiib daro marka labada dhinacba fiirisaba waa dad Soomaaliyeed waxa ku dhamaanaya sidoo sheegayna waa run oo siyaasiyiin baa ka dambeeya inkastoo madaxweyne Muuse Bixi uu diiday in dagaalkan la joojiyo ambaba wada hadal rasmi ah laga galo sidoo u aragtaa wixii horta ka dhacay bal laftigeeda noogu horeey horta fargadu waa maasan tahay meesha la yiraahdo la sacaanood dagaalkeedu oo daba dheeraaday muddo fara badan ayna la raajicinay in waan wax lagu xaliyay laakiin way suuragal weysay dagaalka labada dhinac waxaan u arkaa inay qadaras qaatayaal inay yihiin sababtoo qolo walba meel gooniya ay isku dhajisay dagaalka marka dagaal dhaco waxaa la rabaa in la soo kala dhaxgalo marka la yiraahdo waan qolo walba waxaa la rabaa inay soo dhawaasho ay samayso qolo walbana waxyaabo aanu cuntumin ay ka tanaasusho si macnaha xal loo gaaro marka Muuse Bixi asaga ayaa xoogaa la rabay inuu xaaladda qaboojiyo oo xoogaa ciidamada ka fogeeyo si wada hadalka u dhaco taasna may suuragelin ugu dambeyntiina waxaa la sameeyay in sheeg in arrintii ay suuragali weyso oo dhibaato fara badan ay halkaas ka dhacdo in qolada kale SSC ayaguna waxay isku dayaan inay xaaladdu ay kasii darto maadaama ayaguna diidan yihiin in waa hadal galaan Somaliland marka in dagaalku uu bilowday in xalay ilaa iyo saaka uu socdaa in wax laga faa'iiday oo natiijo ahna ma jirin inta waxay sheegteen in technique qabsadeen iyo maxaabiis inta waxay sheegteen inay qabsadeen maxaabiis in dagaalka dad ku dhintay in jugjug meeshaada joog waay marka khasaaraha marka la isku xoomiyo ayaga propagandadooda laga tago yaa deegaana laga qabsaday yaase wax ma garanaysaa la riixay horta dagaalka wax natiijo lagu kala gaari kara malaha marba hadii maanta la dhihi dhul weyn la qabsado la soo bandhigay ama Soomaaliland gooja cad laga saaray oo meel kale la geeyay hadaan leen ama SSC laga saaray oo magaalada la sacanunta laga saaray meel kale la geeyay horta wax kale oo la sheegay waxaan u arkaa iska hadal oo yahay iyo arin ciidan inay tahay iyo maan bomboonin inay tahay warka laakiin ciidamo waa la kala qabsaday oo dad waxa la yiraahdo cad ayaa la soo bandhigay technique-na waa la kala qabsaday marka wixii waa la kala qabsaday dadna waa la kala qabsaday dadna waa la kala dilay laakiin waxa fiican wixii natiijo ma laha oo maanta meeshii dagaalku ka bilowday iyo aag u dhow dagaalka wali ka socda dhimashada ma la sheegay oo inta dhimatay guud ahaan iyo dhaawaca ma la sheegay mise wali lama shaacinin niyo qolo walba waxeeda way qarsanaysaa laakiin dhimasho aad u weyn meesha ka dhacday dadka hadda hoobiyaha ku soo dhaco maqaayada ka cunteena kale dad aad u badan ay ahaayeen dad fara badan ku dhaawacmay kuna dhintay dhanka Soomaaliland dad ayaa ku dhintay oo waliba wiilka iyo aabiis ay kamid yihiin oo ayagu meel ku go'doomay meeshan intay ku dagaalameen waliba ay ku dhintay marka dad uu dhintay labada dhinacba laakiin tirikoob sax ah ama labada dhinac ay xaqiijiyeen oo la soo bandhigay ma jiro marka dadku inay isku dhamaanayaan way jirtaa bil Ramadaan ayaa soo galayso xaaladii dagaalku ka sii daray madaafiicdi waa la isku raacaya magaaladii wax horumar ay sameynayso malahan marka waxaan dhilaynaa Ilaahay inta laga baqo in adduunkan waa laga tagay si wanaagsan hal isku soo dhawaado gooniyo wad mahadsantahay waan u soo noqon doonaa gubaabada iyo arinta ku saabsan inay dagaalka joojiyaan waxaa jiray wada hadallo la doonayay in Addis-Ababa ay ka dhacaan oo maxaan ku dhahay dalkaas Ethiopia dhexdhexaadinaysay wada hadalladaas ayaa fashilay baad is leedahay mahad colaado wada hadalladaas way fashilmeen wararkuna waxa ay sheegayaan in Muuse Bixi uu sheegay oo dawladda Ethiopia uu ka dhaadhiciyay in aan u wada hadlo dad Somaliland camala bas kaliya aan u hadalno oo Somaliland oo iskhilaaftay arrintaana uun xal laga gaarayo laakiin wax la dhaho SSC iyo khaatimo wax la dhaho iyo wax Somaliland kala dhaho ma jiro dhaha wadankan uu wada Somaliland anaana u taliyo madaxweyne ka saa hadii aan lagu wada hadlayn oo xalka intaan saa ku gadna aan walaalo saa loo noqonayni ma jirto dhahay xal kale iyo wada hadal kale oo meesha ka dhacayo nimankana waxay dhaheen anagu ereyga Muuse ka soo baxay yaana daraadi u wada hadlayn meeshana wax gareedo oo naga joogo ma jiro laakiin Cabdirasaaq ninka la jira Khaliif marka hore baarlamaanka Somaliland gudoomiyaha ka aha yaa xagga joog hadana SSC la jira oo Addis-Ababa iska jooga marka saas darteed wada hadalkii halkaas ku fashilmay nimankana waxay dhaheen Soomaali weyn baan u soconaa nimankana waxay dhaheen dawlad kale Somaliland dhahanahay marka wada hadalkii saas horta ku fashilmay hadda gacan qaad waxaan u maleynayaa shalanka hadallo faraha waa la isa saarayaa shalay baan dhahna arinteena xalal la isa saaray iyo illa saakay socota marka si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa dadkan inay dad ehela oo walaala oo aqriba oo xidid iyo xigaala abti adeer isku yihiin laakiin sida marka hore aan u sheegnay dad danaystayaal oo isku leeyahay wax faa'iido Kenya ma jiro gaari baan qabsaday iyo nin baan dilay ebel baan soo bandhigay maanta hadda ay Somaliland ay ku faanayeen magaalada la saxanood waan wada qabsano nimankii ku dagaalamay maleeshiyada SSC-na banaankan u caydhina ama kuwan ay salahayn gooja hadaan qabsano xeerada militariga oo dhan baan la wareegnay oo ayagana banaankan u toornay wax faa'iido ma jirto si sabab rag haduu u dagaalo oo iska hor imaatan aad isfeedhan wax isku dhufataan ninka sanabar buu geysan
nin kasta nabar ayuu geysan anna waxba ku dhufan anna wax ku dhufan wala kala qabani marka meeshan nin walba nin buu yu dhaawacay nin ugu dilay qorin ugu qabsaday waa isku tabar wax micno oo ay keentay ma jiraan ma isleedahay marka dagaalkan qolo intii la riixo yaa ma garanaysaa lagu kala adkaan oo qolada ciidamada Somaliland baa laga yaabaa in goojo cad laga saaro deegaanada laga saaro amaba Somaliland ciidankeeda qabsan doona islaas caanood oo dib ay ma garanaysaa ugu soo celin doonta reer Khaatuma dhanka maxaan ku dhahay Somaliland marka ma isleedahay arrintaas maya malihi laas caanood bay qabsanayaan kuwana goojo cad qabsanayaan malihi waa isku tabarba dagaalku waxa la kala reeyaa dadku markay kala hub fiican yihiin ama diyaarada ay kala haystaan ama hub kooxdan ka soo horjeeda sidii TPLF markay dawladda ay isku dhamaadeen military dawladda laga adkaaday sad oo la socotay nabar weyn baa loo geystay Addis Ababa 70 kilomitir wax dhan ee loo soo jirsaday oo la qabsan gaaray saas darteed dawladda kale ka shaqsatay hub iyo diyaarada daroonna ah ayay keensatay daroonkii maana waxa lagu rusheeyay kooxdii la dhijiray TPLF saasay ku jabeen marka damo lagaga adkaado oo wada hadal ku ogolaadeen hadda maanta malihin Muuse daroon buu intuu soo qaato nimankan Khaatuma iyo dhaka kaga garaacaya malihin kuwana malihin intayagana ay diyaaradeen soo qaataan bayagana intay rushayaan ayagana malihin ayagana ay ka adkaanayaan marka waa dhashiika kale suuqii kale aki kale dabajeexi kale waa oran Soomaali nin walba wuxuu leeyahay hebel balaga adkaadaan lagu dhig marka waa isku dhamaan hayaan wad mahadsantahay haddaan dib ugu noqdo saaxiibkay gooni oo asaga dhanka midig iga fadhiya stuudiyahan igula sugan gooniyow maxaad is leedahay xalka uu noqon karaa maadaama sidoo uu sheegay saaxiibkeen Mahad Colaad aad moodo in aan lagu kala adkaan doonin dagaalkan Somaliland ay qabsan doonin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka agdhow reer Khaatumana aynan geynaynin duleedka amaba meel ka baxsan deegaanada SSC maxaad is leedahay horta labada qoloba qolooyin gooni ay aaminsan yihiin horta nimanka la SSC way aaminsan yihiin dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo dad kale inay soo dhaxgalaan way ogol yihiin laakiin nimanka la Soomaaliland ma ogolo in dawladda Soomaaliya iyo Puntland iyo wadamo kale ay ogol yihiin bis ma ogolo in gudaha laga soo dhaxgalo marka arinta waxa keenaysa dhibaatada ugu weyn waa taas nimankan waxay rabaan in faragelisho shay ay soo gasho Soomaaliland saasay ogoshahay kuwan waxay rabaan in dawladda Soomaaliya soo farageliso oo ay dadkaas wax lagu xaliyo marka in arintan culays weyn keeni doonta musubiixina tanaasul ma laha رئيسنا تنازل ملا مركا دا مر لسكو تنازلين ماشي دغال اي تغيسا سوما مقتا marka dagaalkii afar bilood la oran jiray Muqdisho ka dilaacay kii oo kala mudda maadaama hadda kan bilba uu ku sii dhow yahay hadduu sakaba badanayn inuu noqon doono ma laga yaabo horta dagaalka afar bilood la dhaamayo markii la isdagaalay qolo marba la riixayba mara qolo inta meesha laga saara la fogeenay qolada hadda soo laba kaclaysa meesha ka fogeenays aday markii dambe la isku daalay oo marba qolo la jiiday ayaa macnaha markii dambe heshiis la gaaray laakiin meeshan wax la jiiday wax la kala sukinay malahan gooja cade iyo mareeg iyo dhuxun iyo Laascaanood oo ay dhan 10 kilomitir square way wax laga hadla meel kale oo wax jiraan oo ama dagaal ka socdo ama la isku hayo ma jirto marka jugjug meesha joog waay ama waxa loo yaqaan ila meereyso waxan dagaalkan ma dhamaan karo ilaa laga helo hay'ado caalami ah ama dad maxalli soo fargeliyo maadaama dadka Soomaaliyeed ayagu isku qanacsaneen wiligoodna dadka dibadaha fargelinta ay dhaxadin jireen tii tagaysa in fargelinta ay imaado Muuse Biixin waxa umaleynaa in kiis dacwo lagu oogi doono oo hadhow la dhihi doono Muuse Biixin dambiye dagaal ayuu geystay maadaama magaalada Laascaanood madaafiic fara badan oo joogto ah lagu garaaco taasna xasuuq dadeed ayaa loo diiwaan galiyay oo hadda Bush oo Ukraine weerar asaga naftiisa waa lagu dhagay aragtay maxkamadda ICJ oo sheegtay in la soo qabto Putin asagan marka waxa umaleynaa in la dhihi doono nuclear maxkamadda Hague in lagu yeeri doono Muuse Biixin Cabdi maadaama nin dictator dadkana laayo oo qofna una xariisanayn in go'aan cadna ka qaadan waayo dagaalkan SSC lagu la jiro marka waxa umaleeysaa in waxaan wax isku soo dhawaanaya ama waa hadal lagu dhameyn karo inaysan ahayn oo qol walba ay xoog isbidayso marka de xoogii hal bil iyo 15 bil si maraya waxna la kala qaadi waaye raggu markay ay sheeg sartiyaan kala adkaan waayaan warwaaka adkaan waysan heshiiye ku kala tagaalira moqto marka arintaas fiicnaan lahayd in Soomaalida iyo dadka kale loo sameeyo gudi ee soo kala dhaxgala ee labada qolo kala qaado oo waliba meel fiican kala geeyo kadibna wada hadal lagu xalliyo arinta asaas ay ku fiican fargadu aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaan dib ugu soo noqdo Mahad Colaad waxaad is leedahay qaybtii dambe barnaamijkeena soo gaarnay yaa mas'uuliyadda qaadanaya dagaalkan si khadhaaraanaya ee labada dhinac u dhaxay taas maba qarsoonaba Muuse qaadanaya hadda gooni wuxuu noo sheegay in lagu dhagan yahay Putin in lagu dhagan yahay Putin waxba laga qaadi maayo
maxkamadda heega lagu sheegayo afrikaanka loo sameeyo nin cadaan weligii maxkamadda la saaray lama arkin Asiaanki iyo afrikaanka tabcaanka iyo carabihii dadkaas la daba wareegayso la geeyaa marka waxaan qiyaasahayaa ninkaas adurba amar codka fiita uu iska dhigsan waxay ku qaban karaan ma jiraba waa quudaha ugu xoog badan laakiin Muuse asagu intii loo qabto laba wiil xitaa iska daa cadaan u imaadee laba sargaal Ethiopian loo soo diray labadaas kalarka qaban kalarka adisaba intii la geeyo ay ku tuurahayaan loo sii dhiibi ma la daran laqaya marka dagaalkan bilowgiisa ila dhamaadkiisa iyo dadkan ummadda la xasuuqay waxa qaadanaya Muuse Bixi oo marka horeba mas'uulka ahaa labadan kooxood ee istagaalisaba maamulka Soomaaliland bay la saxanood kamid ahayd dadka tabasha ay dawladda iyo dib ay ka qabaan dagaalkan u bilowdo oo meesha heerkan ku gaaray marka asaga wax kale loo qabsanay male asaga loo qabsanaya marka waxaan leenahay ummadan Ilaahay ha kala qaboojiyo wiilal Soomaaliyeed dana maanta meesha ku dhintay markaan fiiriyay wiil iyo aabihii meel lagu dilay iyo dad kala laayay iyo silaca iyo wax la ismarinayo aad baan uga calool xumood Ilaahu kala qaba ya qalbiga in badan ka dhaha marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaas dad Soomaaliyeed oo u birman oo kala qaban ma jiro hadda san qiyaasayno laakiin waa inay helaan sidoo gooni sheekaro ummada ka baxsan Soomaalida kale ama xoog ha ku joojiyaan ama xeelada ku joojiyaan ummada kale Soomaali ka baxsan waa in la helo aad ayuu mahadsan yihiin daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo waliba Gooni oo inta badan ka faalooda ama ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda duleedka magaalada Calaascaanood oo xalay la tilmaamay inuu bilaabmay saqdhexe ilaa saakana uu socday dagaalkaasi oo la tilmaamayo inuu ahaa dagaalka ugu cuslaa ee Soomara abid muddadii uu dagaalku ka socday duleedka magaalada Calaascaanood daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waliba dhageysigiina barnaamijyadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo waxaan rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagto idinkoo baraha bulshada ku share gareynaya saaxiibayaal inta dib u kulmi doono mid kan mid la madaxna kaga tagana sida iyo nabad gelyo